بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشر كاني أفر يا أفرتناد كان مذا عشر ذي تحنا هاي إنو سعدي يكسب سنة تفسير كقرآن ككريم كأه قيبتي علوم القرآن عشر كان النوحي كسب سنة هاي ولي الإعجاز إعجاز القرآن قرآن كإعجاز كيسا يكسب سنة هاي إعجاز كان وان شاقني إعجاز نوالي ده هذا معجزة نوالي ده هذا معجزة ذو حوية ووح خارق للعادة وحيابها الدعاء نواميس الله سبحانه وتعالى وقلت لك لي كون كان كذا سخلاف سن وحو دعوي تاس او نبي كمارتي الهي اوسيي نبي النبيدي سكمده وامرك معجزه لغا هادلي ارنتاس او عيد سمين كرتانا اي سنجرين مهاجر وخارق للعاده عيد كان كرتا اي سنجرين انبيدي هوراي معجزادود waxay ahaan jirtay معجزه حسيه wax la yiraahdo wax la dareemayo سيدي أشي نبي موسى مسكن نقونا يسي صالح نبي صالح هشي انتو إلهي بريي دقحا كسواب حلي قرب عيدين وحدنا كسواب حي أنبياده هورا معجزوين كودو حي هانجرين كواس حسيقا وحانا لغيابا إني كوانا قاطان أما يسن كوانا قاطنين دادكي مركا أركيي محاجر ووح سامين تودا له كله روحي أركعون روحي لوغة شكية إن سامين وين كلهين لكن رسول كان صلى الله عليه وسلم ما دام رسالة ديسو أي تهي مد عام ومخلوق إلهي وردن مسلمين تو وردن يعني بشر كو وردن يجن وغلوصة وغساري نحريسنا وقه عالمين تو وردن نحريس وقه إلا الديادو أي كرد ما نيسانا أي تهي رسالة خالد كأه أي وارتا أي تهي معجزة لسيي ماها معجزة حسي أه ماها ومعجزة معنوي أه وقرآن كريم كأه معجزة أما قيبتا إعجاز كأي قرآن كجران وفر بذن يهي وحاكم إذا أنكسوا هذا الله إلى الله بعشر وكسوا هذا الله إعجاز كي سحقة لغضة عشر كأنه حانوغا الله إنا وحلو يقانو الإعجاز العلمي waxaa laga wadaa un cilmiga waxyaabo badan oo hadee wixii aqoon oo dhan baa cilmi leeyda laakin markan waxaa laga wadaa science-ka ayaa laga wadaa science-ka quraanka ku jira oo aysan marnaba suurtagal ahayn xilligaas uu quraanku soo dagayay waxyaabo uu ka hadlay oo ka hadlaya xagga science-ka in ruux aan loo soo waxyoonini وأرمها يقينا أين الصور تجلهين مركا علاقة كده حي سام حرير كده حيا قرآن كريم كأ آيات كقصة عروري يكه الله يا ساينس كأم علم كه الله يا إيوه ما أنت علم كه ساينس كه وحيابها وأجادي مركا لسبر بردقو وحلو بها هي إلا السمايو مقدمة سو سعطة إلا السماية مقدمة ذو حيث هاي كو قرآن كريم كأه وحو شاقو وحقيقة مطلقة وحقيقة بيا مكدبعانا وأبد وح برين كراي أي سنجرين وي محاجرة اللي هي خالق الكون كأها أيا شاقي ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير أيها الله سبحانه وتعالى روحي وح أبورا أيا وحي يقان تصالع ولله المثل الأعلى إلهي با تصالح سرئيسا قاله بابور شركة دي سميسا الدنيا دا شركة دا الدنيا دا ما انت اوغه رئيسا بابورتا سميسا وامد دا جرمل كي فولس فاقن لنا حقا ترى دا بابورتا شركة داسي باورك أي سميسو
cid ka taqaana male wax kasta oo ku saabsan iyada unbaa looga dambaynaya maxaa jira iyadaa samaysay. Marka adee kownkan kala cirkiisa iyo dhulkiisa iyo qaybahiisa kala duwan iyo hawadiisa iyo noolaha uu insaanku ka mid yahay kuwa aynaan arkin ee jinniga iyo malaa'igtu ay ka mid yihiin carshiga ilaahay kursigiisa waxaasoo dhan alla ayaa sameeyey, alla ayaa abuuray. Marka haddee isaga unbaa yaqaana wuxuu ka sheego waa run aan cid maaragtay ka daba hadli kartaa aysan jirin. Marka qodobkaaban horta saas meesha ha loo dhigo oo qur-aanku waxa uu sheego ee ku saabsan kownkan kada ee sayniska ah waxa weeye qur-aanku wuxuu sheegaay waa xaqiiqo biyamaka dhibcaana biyo kama dhibcaana oon abidkeed wax haba yaraatee ee cid sixi karta aysan jirin ama wax qalada soo gashay aysan jirin, waa xaqiiqa mutlaqa ayaa la yidhaha. Taas waa mid waxyaabaha cilmiga sayniska uu ogaado wax kastaba ha ahaado. Cilmiga sayniska marka la leeyahay afar shan rukni oo waaweyn buu leeyahay cilmiga sayniska. Rukniga koowaad waxaa la yidhaahdaa alfiziya ama physics ayaa la yidhaahaa, alfiziya ama physics ayaa la yidhaahaa. Qaybna waxaa la yidhaahdaa chemistry baa la yidhaahaa, qaybna waxaa la yidhaahdaa biology, qaybna waxaa la yidhaahdaa astronomy baa la dhahaa. Shantaas qaybood weeye iyo wixii kasii iyaga farcama iyo mar iyagu aysa soo galaanna way jiraan, iyaga naftooda way isa soo galaan. Oo biochemistry baa jira, waa chemistry iyo biology isdhexgalay. Biophysics baa jira, waa chemistry maya waa physics iyo biology is soo galay. Astrologiga astrologiga ama astronomiga aan idhaahdo cafan, astrologiga waa wax kale, astrology waa sixirka afkan oo laatiinka, astrology waa sixirka, laakiin astronomy waa cilmi falag. Wixii hawadan ka koreeya ee dhulka ahayn cilmiga ka sheekeeya oo dhan baa falag la yidhaha, cilmi falag la yidhaha. Marka cilmi falagaas mar physics buu gelayaa oo astrophysics baa la yidhaha, mar chemistry buu geli oo astrochemistry baa la yidhaha, mar biology buu geli oo astrobiology baa la yidhaha. Intaasoo maaha afartaas ka shanaad oo intooda dhanba wada xukuma oo mid ka maarma aysan jirinna waa waxa loo yaqaano xisaabta ama riyaadiyaad ba af carabiga lagu yidhaha. Xisaab waa inta inay laisu geegeeyo, xisaab lama dhaho. Cilmiga weyn waxaa la dhahaa riyaadiyaad ba af carabiga lagu yidhaha, afafka laatiinkana waxaa lagu yidhaha mathematics. Marka qaybaha waaweyn ee uu leeyahay saynisku waa kuwaas. Marka saynisku runtii meel yaab leh ayuu gaadhay maanta. Shantaas qayboodba aan ka hadlayno iyo iyaga oo iskaalmaysanayaba meel sare ayuu gaadhay. Midhaha ka dhashayna waa la arkaa, midhaha cilmigaas ka dhashay markii la tadbiiqiyey. Cilmigu marna waxaa la yidhaahdaa waa nadari oo markuu hadalka yahay, marna tadbiiqi baa la yidhaahdaa waa marka loo bedelo camal iyo hawl marka loo bedelo weeye. Waxyaabaha horumarka ahe maanta dunidu ay marayso oo ay ka mid tahay in cirkii la aaday, dayixii in la tegay, xidiga ka seesheysa in laga warqabo, kownka inaga sarreeya in macluumaad aad iyo aad u fara badan laga ogaaday, nolosha iyadana in wax badan laga ogaaday, nolosha in wax badan laga ogaaday oo masalan waxyaabaha caafimaadka ku saabsan ee nolosha bani aadamka ka mid a horumar weyn laga sameeyey, waxyaalo badan la ogyahay. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa xaqaa'iq cilmiya la yidhaaha, waa xaqiiqo cilmi. Marka xaqiiqadan cilmigu uhu wax iyadu abuurtay ma jirta,
waa ogaansho la ogaaday wuxuu Ilaahay abuuray. Haddaad hadda ogaato oksijiinka inay nolosha lagama maarmaan uu oksijiinku u yahay, oo waxalla wixii nooli ihi, waxalla wixii nool ama bari ha ku jireen ama bad ha ku jireene, noloshoodu ay oksijiinka ku xidhan tahay, oo bal wax kale iska daaya 10 daqiiqo haddii oksijiin aysan helin ayna noolaanaynin, taas waa xaqiiqo la huba waayo. Laakiin waa wuxuu la ogaaday ma dadkaas sameeyay oksijiinka, dadku ma samaynin. Ka oksijiinka ku neefsanaya ee ama dadka ah ama dunyada ah ama dugaagga ah ama kuwa badda ku nool ah ama kuwa gurguurta ah ama kuwa sabeeya ah, waxaa soo idilna insaanku ma abuurin. Wax uun jira oo Ilaahay sameeyey yaa la ogaaday, waa ogaansho bas oo wax la ogaaday. Marka waxaas Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala, wixii laga ogaaday iyo wuxuu Alla ka sheegay xiriirka ka dhaxayn karaa maxay yihiin? Xiriirka ka dhaxayn karaa waa sida soo socota. Wuxuu Alla sheegay waa xaqiiqo aan biyo kama dhibcaana oo aan cid ka daba hadli karta la arkin, xaqiiqa mutlaqa ayaa la yidhaahdaa. Waxa insaanku uu sheegay uu ka ogaaday waxa Ilaahay abuurayna waa xaqiiqa nisbiya baa la yidhaahdaa, xaqiiqa mutlaqa maaha, waa xaqiiqa nisbiya. Maxaa laga wadaa nisbiya? Waxa weeye waxa suurtagal ah maanta waxa laga ogyahay in berri ay isbedelaan, wax kasta wax yar un maahane, wax yar maahane intooda badan. Waxyaabaha xaqaaqa cilmiga ah ee ku saabsan 5 qaybood ee ka hadalay ee sayniska ah, waxyaabaha lagu ogaaday ee faraha badan, nadariyaadkaas waxa weeye waxa sugan oon isbedelaynin waa yar yihiin. In badan oo ka mid ah maantana si baa loo yaqaanaa, berrina si kale ayaa loo yaqaanaa. Marka taana saas dheh, tii qur-aanku uu sheegay waa xaqiiqa mutlaqa, tanna waa xaqiiqa nisbiya oo isbedeli karta. Markaanu nimaadno xagga qur-aanka, qur-aanka culimmadu waxay tidhaa, usuuliyiinta weliba waxaa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay qur-aanku horta kulligii waa qadciyu thubuut, in uu xagga Alle ka sugan yahay waa la hubaa taas. Laakiin wuxuu kale leeyahay qadciyu dilaala wa dhanniyu dilaala ayuu leeyahay. Taana ha la fahmo, haddaan la fahmin waxaa suurada goor dhow inay arrimuhu isdhex galaan oo isku murgaan oo la fahmi kari waayo ayaa laga yaabaa. Marka dadka wuxuun culumta ka yaqaana ayaa arrintan aad u fahmaya, laakiin xataa dadka caamada ah way fahmi karaan sidaan u dhigayno. Wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid waa thaabit, wixii bani aadamku ogaadeen oo cilmi ku ogaadeenna waxa weeyaan waa mutaghayyir oo isbedeli karaa. Laakiin qur-aanka naftiisa markaanu nimaadno, kulligii xagga Ilaahay inuu ka yimid waa la hubaa, laakiin waxa uu sheegayo macnaha uu xambaarsan yahay uu sheegayo laba ayuu qaybsamaa. Horeyna waa naga soo hadalay qayb waxaa la yidhahdaa waa muxkam oo mihal micno ay leedahay, qaybna waa mutashaabiho, waxaa la sheegayo sida uu qofkaasi u fasirayo waa dhanni, waa wax loo malaynayo. Maanta sidaasay culimmadaas u fasiri, dadkaas wixii xilligooda cilmigii la yaqiinay ayay ku fasirayaan waa dhanni. Marka ka ay ku fasireen maaha kama dambays maaha, oo sidaasi aan hayn looma fasiri karaya lama dhahayo. Maxaa jira taasba, maadaama uu ay ka suurtoowdo micno intaas ka badan oo dhowr micno inuu xambaarsan yahay, dee kaa markaa la sheegay ma ahayn waxyi maaha, oo rasuulku hadduusan dhihin waa sidaas oo yahay ijtihaad iyo tafsiir u yahay. Waxa weeye tafsiirku wuxuu u khuduucaa kolba fahmiga bani aadamka meesha uu joogo iyo heerka uu marayo, isagoo mar walba kaashanaya culumta markaa jirta.
waxaan u baahanahay markaan inaan tusaale soo qaadano aayad quraanka ilaahay ka mid ah oo arrimo ka hadlaysa arrimaha culimadii mufasiriintii horena ay si u fasiri jireen culimada hadda joogtana ay si kale u fasirayaan isagoo oo qolo waliba ay kaashanayso aqoontii sayniska ahee beriga xilli beriga iyagoo ay noolaayeen la yaqiinay maxaa ka mid ah alla wuxuu yidhi falaa uqsimu bilkhunas waa dhaar falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunasi kuwii dhuumanayay khunas waxaa la yidhaha waxa dhuunto oo kaa qarsooma aljawaari ee ordaya alkunasi ee haddana inta dhuumaalaysanaya marna way bixi marna way muuqan marna way soo bixi way dhuumaalaysi waxay culimmadu hore ku fasireen xidigaha daruuraha ay ka sokeeyaan xidigii markay daruuri ka sokeyso marra waad arkaysaa marra ma arkaysid marka waa xidigo iyo daruuro culimmada maanta joogaana maxay yidhaheen falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa biljawaari kuwii ordayay oo kuwaa ordaya maxay yihiin waa xidigo iyana fiiri halkaa xidigo ayay iskaga mid yihiin xidigo ayay iskaga mid yihiin xidigahaasoo laakiin maxay yihiin alkunasi oo xaaqa maaha dhuumaalaysanaya maaha waxbay xaaqaan xaaqidda maxaa la yidhaha xaaqiddu laba shayba way noqotaa bani aadamka markaa nolosheena joogno laba siyoodba waa loo xaqaa kuwo wax durkiya markaad xaaqaysa saasaad wixii qashinkaa baad usii xaaqaysaa laakiin kuwa hadda mashiinadan shaftiga la yidhaahdo way dhuuqaan wixii gudaha iyo soo gashadaan wasakhdii kuwan mashiinada ee kaarbadka iyo masaajidda iyo meelaha hadda lagu xaaqo waxay soo xaaqanayaan waxay soo gashanayaan ay afka soo gashanayaan wax alla wixii wasaq ahay u dhowaa oo idil ayay afka soo gashanayaan ay gudaha ku soo gashanayaan marka waxaa jirtaa la leeyahay maanta wax la yidhaahdo athuquub sawdaa waxa la yidhaha baa jirta ama black holes oo laga helo xidigaha dhexdooda majaraadka wax majaraad la yidhaha baa jira oan ka hadli doono insha allahu tacaala marka majaro waliba waxay leedahay black hole weyn oo bartankeeda ku yaalla iyo black hole kale ayay leedahay marka black holekaasi waa xidig xidigo waaweyn weeye xidigahaasi surco waxay ku socdaan haa-il oho ilaahay og yahay awood ilaahay wuxuu siiyo ay leeyihiin wax allaale wixii u soo dhowaada ay ku liqaan marka way xaaqi xaaqidii waxa weeyaan way soo jiidanayaan intay soo jiidaan sidii bahasha wasakhda masaajidda iyo rooga iyo looga dhaqay ee gudaha soo gashata yay xidigaha ku dhow iyo wax alla wixii agtooda oo idil yay gudaha soo gashanayaan marka maanta ana saasa ay culimmadu u fasirayaan falaa uqsimu bilkhunasi aljawaari lkunasi labadaas culimmadii horena saasay dhihi jireen marka berina waxaa suurtagal ah inay isbedesho oo la yidhaahdo maya sidan ma ahayne waa si kale in la yidhaahdo marka haddana intii laga gaadhayo intaas waxaan leenahay isagoo oo aan lalahayn boqolkiiba boqol waa sidaas kuwa dhahaya way jiraan sidaas laakiin way khaldan yihiin waxaad arkaysaa culimmo fara badan oo arrintaa ka hadasha ayaa jirta oo aayaadka kownka ah ee oo dhan ku fasiraysa maanta xaqaaiqda sayniska ehe la gaadhay bay ku fasirayaan iyagoo oo aan taxafudna samaynaynin oo dhahaya waa isku midoo saasaa loo jeedaa xaqiiqada marka la yidhaahdo waxa weeye qur-aanka haddii lagu xidho oo la yidhaahdo aayaddani sidan unbaa loo jeedaa haddii la yidhaahdo ay sidii isbedesho haddee sidana isbedeshay aayaddii lagu fasirana isbedeshay waxaasina sax maaha marka qur-aanka tabaadkiisana waa loo daynayaa
لكن ما دام وياه قيبهن عرمها الساينس كان يا كونكا يا إنسان كجديسة يا نولوجيسة وحكاها الله يا أيهين وحيابها ظني والدلالة ومتشابهة ومعنيالك للدوان موجين كرا أو سيالك للدوان الله فسر كرا علماء الهرب سك للدوان وفسر الجريان قالوا والبعيد واتكاشن أيسا وحي علوم هاي برجودة برجودة ليقيني وحال رواسدا صحدا انساس ليدادو هدي ويبيرتهاي اي جيرته وح حقيقه علميه او ثابته اون اسبدلين اني هدا قولاداس ان كاترسنahay wax barashadeeda marka leedahay shahaadooyinkayga waxaan ka tirsanahay dadka sayniska ayaan kamidahay aadna waanu aqriya waxyaabaha xaqiiqada ah ee thaabitka ah ee isbedelaynin oo sayniska ah waa yaryihiin marka in aayadii quraanka ahayd lagu xidho wax isbedeli kara bari oo la yiraahdo boqolkiiba boqol waa sidan sax ma ah in maaragtay quraanku waxyaabahan uu sheegay ee laga fahmay maaragtay oo maanta la gaaray oo dad badan ku soo islaamayaana in la yiraahdo saynis ee cilmi isgeli maayaan iyadana waa khalad waxaa jira Allah subxaanahu wa ta'aala baan arki doonaa yaa inoo diray kaunkan inaan raadino oo feerino oo baadno Allah inoo diray mar hadii la inoo dirayna bilaash dalay inoo guma dirin waxaa jira mar Allah markii aad ogaato xaqiiqda cilmiga oo weyn oo ogaato quraanka inuu ka sii hadlay waxa ku xaqiiqsamaya quraanka xaqnimadiisa mucjisin madkiisa ayaa ku si cadaanay inuu mucjis yahay boqolaal iyo kumayaal ku soo islaameen way jiraan sidaas marka waa arki doonaa oo insha Allah taala aad bay u badan tahay aayadka kauniga ah ee iyo kuwa insaanka ba sida cilmiga embryologyga la yiraahdo cilmi al-ajinna oo quraanku aad uga hadlay oo la yaqaano maanta sida ay isu fasiri doonaan waan ka hadli doonaa insha Allah taala laakin hadda tusaalahaas yaa inagaga filan kaas black holes ka ama athquub sawda lagu fasirayo xidigahan aan muuqanin kuwan waxayna u muuqan baa la yidhi awoodda ay leeyihiin xoogeeda intuu batay yaa iftiinkii iyaga ka soo baxaya xataa way ceshanayaan iftiinkii ka soo baxayay waxaana la arkaa wixii iftiin ka soo baxo hadduusan wax iftiin ka soo baxayn ma arkaysid waxaynu aragnay wixii la arki karo oo bidhaantiisa la arki karo waxaas iftiin ama isagu u dhashay uu leeyahay kiis ama iftiin isaga ku dhacay oo meel kale ka qaatay mid kasta ha ahaatee iftiin isaga ka yimid umbaa lagu arkaa laakiin wixii iftiin uusan ka soo baxayn lama arko marka kuwan black holeska lama arko waxa la arkaa mugdigooda la arkaa meelaha agahooda oo iftiimaya la arki iyagase waa madow oo lama arkay laakiin inay jiraan waxa lagu garanaya ila waa khunaso oo waxa aan la arkaynine awooda ay leeyihiin ee waxa la wixii agtooda oo dhan ay xaqayaan xaqidan ay wax walba qabsanayaan xataa iftiinkii uusan ka soo baxaynin tusaale hadaan inta ku deyno waxaan u imanaynaa Allah subxaanahu wa ta'aala sida uu inoogu diray haddaan nahay muslimiinta iyo bani aadamka haddaan nahay in aan koonkan isagu abuuray inaan koonkan baranno si aynu isaga u ogaano maxaa jira Allah subxaanahu wa ta'aala laba aayadood buu soo dejiyay oo isaga lagu garto waxaa la yidhaa aayaat maqruu ah aayaadka la aqrinayo kitaabka quraanka aayaa la yidhaa waa calaamo aayadii maxay tahay waa calaamo ama amaarad ama tusaale ku tusunaya khaaliqii abuuray oo maaragtay uu Alla isaga ka sheekeynayo ta kalena waxaa weeyaan waa aayaa wuxuu abuuray kownkii wuxuu abuuray markaa sancadiisa sancada markaa si fiican u barato yaa waxaad baranaysaa saanicii samaynaya waxa marka aayaadka quraanka ee ka hadlaya in lagu fikiro koonka Ilaahay oo la fahmo fikir kaliya ma aad fahamto oo markaad fahamto uu iimaan ku kordho oo aad ogaato inuu yahay
خالق كونكن كلا أبوري أد أقعد الصفات كيسية ودي سيء أد أقعد يروح آيات القرآن كافو وش يجي أتك أقرأ ده إسنا آيات الكون نوات كأقرأ آيات القرآن كنا نوات كأقرأ ليس وحكم إذا آياتها الله ورنتها كجها الله إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب لله سبحانه وتعالى حبينك يا أبو عركة عركة يا دولك أبور الدولة يا حبينك يا مالنت يسبدل كودا وحكسو كان على مضى إلهي سبحانه وتعالى قدر ديسة يا أود ديسة يا واحد نما ديسة كنت سنة يا كسوغان وحين وكسوغان تهي روحي عقل له روحي عقل له لما شايبا أولي يهي بل مركو هارا وحان إنو فهماء يسكو دي مركو فهمنا وحاوية وكفا إلي سنة فهم كاسو كفا إلي سنة أوحو كفا إلي سنة إن الله وحان يابك عليها سيدان يابك على أبو راي أود ديس مركا عضر مايسو هذا أمر كيسا قادته وحكوش يغي وردان عضر مايسو إن أي آخر جرتو إن قيام جرو إن لس حسابين أيو جنة نارين جران كدبنا آد وددي سحر آيات ساعة وقاد مركا دي سماوات دي ساس الغد عفو عن دب لو بارين وساس الغد أيو أما ساو أكتو أكلي أيتا ما مركا هدا وحال إنو دري واسداس إنغا مسلمين تي هدية إنو كقابيني ما أنت الدوني دا waxaa jirta waxaan la koobi kareynin waxaan la koobi kareynin maxalan taqriiban waan dhigi karaa dawladda hormaray jaamacad kasta oo ku taala waxay leedahay qayb samaawaat wal ard kali ee daraasaya in fi khalqi samaawaat wal ard sawlama dhihin ikhtilaaf al-layl wan nahar la ayatin ta'um baara habeen iyo maalinna u soo jeeda ميزانية حق لنا كبحية أي أجرة وجامعة كستا وحجرة دل كستا ودل كهر مرأي وكالة بولي هي وكالة داسو كشقي سو كلي إيتا إركا إيا دول كسيد الله بعد الهجران إركا وكالة الفضاء بالليل وحتى قانين أو المقشان نازع مدى المرأي كولي هي وحجرة een kuwa la isku darsaday oo dunida dhan isku darsatay ba jira oo ka dhaxeeya waxyaabaha lagu baado cirka waxa kamida ugu weyn waan arki doonaa ee waxyaabo waxa fog soo dhaweeya meel fog laga arko telescope ba leena tele eregan tele leena waa meel fog television meel fog wax ka arko weey meel fog wax ka arko television telephone meel fog ka hadle فون وهذاك تيلنا وملفو نك أدونك ماشي هذا مركا أنا جا أنجوجنا ماشي وفو أو أما نيوزيلاند أما كندا قفك كسر هذا بعد مقلسة تلفون سأسألو جبحي تلفاكس وحويان وقرال ملفو وحلاج قري أما تلجرام سيدا أكله مركا تلسكوبنا وكاس ملفو wixii fogaa buu ku soo dhaweynayaa way aad kaaga fog yaa hortaada imanaya marka teleskoobyada la adeegsada teleskoobyada iyo noocyadooda iyo meelaha ku yaaliin iyo taariikhda ay soo mareen iyo sida wax lagu arko waxa soo dhan insha Allah ta'ala durusaha dambe ayaan kaga hadlaynaa laakiin waa kan waa hawl ilaahay inoo diray in fi khalqi samaawaati wal ardi irarka sidoo Allah u uumay waxay ka kooban yihiin iyo sida ay u shaqeynayaan iyo tiradooda waxa soo dhan in la baado waxa ku sugan iyo dhulkaba dhulka naftiisa farq kama qodna wixii baaritaan dhulka aan ku dulnoolnahay sida loo baarayo waxa la og yahay inuu todoba dabaqo dabaqadooda is dul saaran u yahay waxa dhawaan ka hadli doonaa insha Allah ta'ala habeenki iyo maalinta isbeddelkooda aan wada aragno kulligoodkoon aan dareemayno habeen iyo maalinta isbeddelkooda waxa soo dhan waxa ku sugan baa la yiri la ayatin lulil albab dadka aqliga leh wuxuu xuso ala takfir ala tafkiri fi nafsihi
kaasoo cirarkii iyo dhulalkiisa laysuma dirin, waxaa lagu diray naftaadana waa lagu diray, dhulka aad ku nooshahayna waa lagu diray. Alla wuxuu yidhi fil ardi awalam yatafakkaruu fii anfusihim, awalam yatafakkaruu, war miyaynan u fiirsanin, miyaynan baadhin asraarta ku jirta, miyaynan baadhin fii anfusihim naftooda. Yani nafta bani aadamka baadhitaankiisa asal waxa uu ah cilmiga la yidhaahdo biology yaa asal u ah. Marka waxa weeye cilmigaas waxa weeyaan qofka intuu kala dhigdhigo uu qaybo u qaybiyo ilaa unugyada tago oo ilaa maaragtay atomiskiisa uu tago, yaa waxa weeyaan siduu dhisma dhismihiisa iyo siduu u shaqaynayo iyo hawshiisa iyo markuu caafimaad qabo iyo markuu jirada sida loo daweeyo iyo waxaasoo dhan buu ka shaqaynayaa. Marka waxa weeyaan asraar ilaahay ogyahay ayaa ku jirta asraartaana, wax badan ayaa maanta laga yaqaanaa, wax badanna qur-aanku uu sheegay, labadaana in la iswaafajiyo ayaa la rabaa. Marka la iswaafajiyo oo mar walbabana isha lagu hayo mabdi'a aan dejinay oo wax bani aadamku ogaadaana wax sugan maaha, wuu isbedeli karaa, wuxuu alla sheegayna wuu sugan yahay, laakiin fahmiga ayaa isna isbedelay. Wax alla sheegay oo xaqiiqada ah, laakiin fahmiga insaanka markuu yimaado ayaa isagana isbedelay. Marka labada meelba isbedel baa ka jira, oo midna waa fahmiga ayuu ku saabsan yahay, midna waa fahmigii kownka oo insaanka oo isaguna aan taabid ahayn oo nisbi ah. Marka halkaas ayaan ka sii wadaynaa insha allahu tacaala aayadaha faraha badan ee Allah subxaanahu watacaala uu inagu waajibiyey, xataa saasaan dhihi karaa waajib inagu ah in aan kownkan u abuuray aan daraasayno oon fahamno. Eegitaanku indhaha oo lagu fiiri loolama jeedo in la fahmo oo la daraaseeyo, oo sida maanta culumta loo daraaseeyo kadibna wixii faa'iidahe laga faa'iidaysanayo adduunka looga faa'iidaysanayo looga faa'iidaysto. Laakiin ujeeddada uga dambaysa ay tahay in aad ogaato khaaliqii kownkan kala abuuray, waxaan abuuray aad aragtay aad daraasaysay, isagana aad rumayso caabudana. Saas weye ujeeddada uga dambaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.